kulanti wacan daawadayaal waa muuse xashow waxaad kusoo dhawaantaan falanqeynada isku duuban ee kulan ciyaareedyada Arsenal iyo Everton iyo Liverpool ayaana soo dhaweynaysa kooxda Fulham oo aan si guud idinkugu soo gudbin doono wararka ugu waaweyn rikoorada kulamadan iyo sheekooyinka xiisaha leh iyo dhaawacyada xidigaha ay kulamadan ka qaban. haddii aad nagu cusub tahay fadlan noo subscribe garay qaybteena YouTube, haddii aad horey noola joogtayna inoo share garay oo like-ta inoo saar warbixinadeennan si ay u gaaraan asxaab hor leh, waanaad ku mahadsan tahay la jirkeenna. haddii aynu ku bilowno, kooxda Arsenal ciyaaryahanka difaaca uga ciyaara ee Gabriel ayaa dib ugu soo laabtay tababarka kooxda ka gadaal digniin xoogan oo uu qabay waa dhaawaca. haddana Everton kulankeeda inuu ciyaaryahankani kasoo muuqdo waa laga yaabaa, sida Michael Arteta tababaraha kooxda Gunners oo sheegay. Ricardo Calafiori iyo Alexander Shevchenko ayaa labaduba baaqi kusii ahaan doona ka maqnaashiyaha kooxda Arsenal. Everton ayaa usii dhowaanaysa in ay warbixinta badqabkooda si rasmi ah usoo wada gudbiso xidigaha Nathan Patterson, Yusuf Jermeti, Armando Broca iyo Seamus Coleman oo dhammaantood ka qayb galay tababarkii kooxda Everton ay kulan iskuuleyna kula yeelatay kooxda Mansfield Town la yiraahdo talaadadii, waxaana ay sii wataan in ay diyaar u noqdaan kana soo kabtaan dhaawacyadii ay qabeen. Tim Origo Bonham ciyaaryahanka la yiraahdo iyo James Garner ayaa labaduba sii maqnaan doona. Foolka labada kooxood iyo saragyadoodii ugu dambeeyay warbixinada la xiriira haddii aanu eegno, kooxda Arsenal ayaa 102 kulan oo guulaha ka gaartay kooxda Everton, waxaana ay noqonaysaa rikoodh dhinaca kooxaha guuleystay koox kaliya inta ka hortagaan guule intaan la eg iyagu ka gaara 124 goolasha Premier League oo kooxda Arsenal ay dhalisay kulankan. waa rikoodh kale oo hal koox inta laga hortago in goolal intaas la eg laga dhaliyo horyaalka Premier League hore umaanay jirin. Sean Dyche tababaraha kooxda Everton, guushiisii ugu horeysay ee markii uu qabtay hogaanka kooxda Everton waxa ay ahayd markii uu 1-0 Premier League uga adkaaday kooxda Arsenal February 2023. kooxda Toffees ayaa khasaartay dhammaan 3 kulan oo ka dambeeyay markaas oo ay ka hortageen kooxda Arsenal. Everton ayaa badisay 2 ka mid ah 32 kulan ee ugu dambeeyay ee Premier League ay booqdeen kooxda Arsenal oo gurigeeda ay kula soo ciyaareen. Arsenal ayaa 29 dhibcood urursatay 15 kulan oo ciyaaraha Premier League labadii sano ee lasoo dhaafay ayayse sidan kaga heer wanaagsanayd, oo kooxda Gunners 40 dhibcood ay urursatay 2022-2023 15 kulan markii horyaalku uu socday. 36 dhibcoodna waxay urursatay 2023 iyo 2024 markii sidan oo kale uu horyaalku marayay 15 kulan ee ugu horeeya. kooxda Arsenal ma aanay khasaarin ciyaar Premier League oo ay baasatay 6 maqribnimo tan iyo kulankii 1-0 khasaare ay kala kulmeen kooxda Southampton April 2022. Arsenal ayaan laga badin 10 kulan oo ciyaaraha gurigeeda tan iyo 2-0 khasaare oo ay kala kulmeen kooxda Aston Villa 14 bishii April ee sanadkan, waana kooxda ugu fiican ee gurigeeda aan looga adkaan ciyaaraha horyaalka ee waqtigan. dhinaca kalena haddii aanu eegno, kulanka Liverpool iyo Fulham oo isna sheeko xiiso leh ay ka jirto. kooxda Liverpool tababaraheeda Arne Slot ayaa waxa uu jimcihii shirkiisa jiraa'id ku sheegay in Diego Jota iyo Federico Chiesa ay ku lug yeelan karaan kulan ciyaareedkan kadib muddo ay ku maqnaayeen dhaawacyo. Alexis McAllister ayaa ganaax uga maqnaan doona kulanka ka gadaal markii uu helay jaalihiisii 5aad ee ciyaaraha horyaalka Ingiriiska. kulankii Newcastle ay garabdhaca la galeen Ibrahima Konate, Conor Bradley iyo Costa Tsimikas ayaa kasii maqnaan doona kooxda, walow Tsimikas uu tababarkii ka qayb qaatay. Fulham xidigeeda garabka ka ciyaaray Reece Nelson ayaa 10 toddobaad ka maqnaan doona ciyaaraha kadib markii muruqa uu ka dhaawacmay ciyaartii ay la qaateen kooxda Brighton of Albion toddobaadkii tegay. Tom Kearney iyo xidiga Calvin Bassey ayaa ganaax ku seegi doona, halka Joachim Anderson uusan kulankan Anfield kasoo muuqan doonin, balse uu usii dhowaanayo inuu kusoo laabto kooxda kadib 3 usbuuc oo u maqnaa dhaawac dhinaca cagta ee hoose kasoo gaadhay. xaqiiqooyinka kulanka iyo is-aragga labada kooxood haddii aanu eegno, Fulham ayaa badisay mar kaliya 14 kulan oo ciyaaraha Liverpool ay ka hortagtay waxaana ay ahayd markii 1-0 ciyaar Premier League ay uga soo badisay garoonka Anfield 2021 bishii March. kooxda Craven Cottage ku ciyaarta ayaa badisay 2 ka mid ah 38 kulan oo ay booqatay garoonka Anfield dhammaan tartamada.
liverpool ayaa badisay 3 kulan oo ugu dambeysay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafayna wada dhacay oo labada kulan ee Premier League oo min 2-1 ay guri iyo banaanba ku soo adkaatay iyo 3-2 celcelisa oo ay uga soo badisay koobka League Cup semi-finalkiisa kooxda Fulham. Haddii Liverpool ay adkaato, Arne Slot waxay u noqon doontaa inuu helo dhibicdiisii 38aad isaga oo ah tababaraha keliya ee samayn doona sidaas 15 kulan oo ciyaaraha Premier League ee ugu horeeya ee uu koox hogaamiyo. Hadda rikoorka waxaa haysta John Gregory iyo Antonio Conte oo min 37 dhibcood ka urursaday 15 kulan ee ugu horeeya ee Premier League koox la leeliyo. Liverpool ayaa badisay 19 ka mid ah 22 kulan oo dhammaan tartamada ay ciyaartay intuu hogaaminayo Arne Slot, waxaana ku jira 10 ay adkaatay 11 kulan ee ay gurigeeda ku ciyaartay. Kooxda Reds ayaa ilaashatay 4 mar oo xiriir ah shabaqeeda dhammaan tartamada markii ugu horeysay tan iyo markii ay samaysay 5 mar oo ay shabaqeeda ilaashatay December 2021. Shabaq ilaashigeeda waqtigan waxaa ka mid ah in ay ka wada adkaatay kooxaha haysta horyaalada Jarmalka, Spain iyo England iyaga oo aan gool ka dhalin. Bayer Leverkusen, Real Madrid iyo Manchester City ha ahaadaan tartanka Champions League ama horyaalka Premier League. Kulamada horyaalka Ingiriiska ee maanta la ciyaarayo iyo xilliyadooda haddii aanu eegno, Arsenal iyo Everton ayaa kulmi doona 6 maqribnimo. Liverpool iyo Fulham waxay ciyaari doonaan isla 6 maqribnimo. Newcastle United waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Leicester isla 6 maqribnimo. Ipswich Town ayaa marti u noqon doonta kooxda Wolves oo kulan shaqo badbaadina u noqon doonta tababara O'Neil haddii uu adkaado isagoo Wolves hogaaminaya kulanka Ipswich. Haddiise laga badiyo, waxay u badan tahay in la raacdayn doono 6 ayay iyaguna ballansan yihiin. Nottingham Forest iyo Aston Villa ayaa kulmi doona 8:15, waana kulanka ugu dambeeya ee laga ciyaarayo horyaalka Ingiriiska maanta oo Sabti ah. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal la socodkeena. Noo subscribe gareeya qaybta YouTube.